bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka maxaan cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka maxa cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta buluic chelsea oo ka takhalustay kooxda kubadda cagta liverpool iyo wiilasha clob markaas oo y ka dirtay koobka fa cabk islamarkaana u gudubtay wareega xiga rekoordadii kulankaasi iyo weliba wuxay laga yidhi clob oo isagu ka hadlay wiilka da'da yar ee bayle oo si weyn loo ammaanayo xidiga frank lambard isagu kalsoonida uu siiyey ee mayster ah kooxda kubadda cagta bluus isagu u socdaa nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi blus iyo weliba wixii xalay toole ay samaysay ayaan ku hayaa nadiga kubadda cagta ee milland iyo weliba nadiga kale ee yuventus kulankaay ciyaari lahayn caawa oo dib loo dhigay imbabe iyo waliba naadiga baris in german ooay ka tafatay kadib markii b s g ninkan wixii uu doonaya loo diiday tobabare ku-xigeenka barcelona oo weerar ku qaaday xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee barcelona iyo weliba intii ciyaarta ay socotay kamirooyinka dibnaha akhriya oo weliba tafaasiil cusub ka bixiyey hadaladii halista ahaa ee ninkan uu isagu ku yidhi chasancochado sancho oo isagu boqol iyo afartan manchester united iyo weliba bluc chelsea iyo weliba kuman muxuu u diiday kooxda kubadda cagta barcelona isla markaana ma og tahay in loo soo bandhigay wakhtigii valverde xilka laga qaaday laakiin waa uu iska diday isaga ayaa qiranaya intaa iyo ka badan wararkeenna ayaad ku daawan doontaan kulamada caawa iyo kuwii dhacay wax badan oo ku saabsan nigoo cabduqaadir khayska idiin soo saaray meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan kulanti wanaagsan ee khiyaarteenna meel kastaoo aada joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka maxa cusub nadiga kubadda cagtahay bluc jhelsea iyo weliba liverpool oo habeenkii xalaytola ciyaaraya kulan ka tirsan koobka f a kaabka islamarkaana ahaa kulan shidan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee liverbool in mar kale laga adkaadayo laba gool iyo waxba iyagu lagu garaacay in kastoo coloob xidigihiisi muhiimka a wada safan haddana xidigo waaweynaya ciyaaraya laakiin waxaa la tilmaamayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta liverpool in iyagu aysan ku farxin bandhigaasi wiilashooda ay soo bandhigeen nadiica kubadda cagta bluic jhelsea ayaa saddex iyo toban daqiiqaba willyan isagu goolka uu isagu u dhaliyey hogaankaay kula wareegtay islamarkaana kubad adriyaan uu isagu isku saray ayaa la tilmaamayaa in gool loo xisaabayo barkle ayaa qaybtii dambe isaguna u labayay kubad markaasi uu la orday saaruuqoo kalena uu u tuuray shabaqa adriyaanna ugu shubay sidaa ayaa la tilmaamayaa kooxda kubada cagta ah ee iyadu markaasi bluc chelse ina kaga adkaatay liverpool isku dayo kala duwan oo ay sameeyeen wiilasha clob waxaa lagu yeeriyey seerigii ciyaarta sidaas ayayna kaga bixeen garoonka markaasi iyagoo aan natiijada xitaa gool iyagoo soo yareen farqiga goolasha haddaba naadiga kubadda cagta ah ee iyadu markaasi bluc ayaa la tilmaamayaa lix kulan iyaguo inay guulaysanayeen oo kamida tobankii kulan markaasi f a cabka marka ay la ciyaareen kooxda kubada cagta liverpool waaa laga hadlayaa horumarkii ugu dambeysana waxay ahayd chelsea oo laba gooliyo gool ku adkaata sanadkii laba kun abotoankiweliba liverbool xilciyaareedkan laba iyo soddon ciyaaryahaan oo kala duwan ayaa la tilmaamaya koobkaabina u isticmaaleen xilciyaareedkan waxaana in badana ka badanyinkuwa kale weliba waxaa la tilmaamaya adrian saddex qalaad isagu inuu galay marka laga hadlay xilcyaareedkan sadexdooduba waxay ku kalifeen golal slmarkaan qaladaadkiisu inbadan goolal baa markaas loo badalaa ma jiro laacib kaleo ka qaladaad badan kooxda kubadacagta lierbool isagu ciyaar kiba arisi blaga shan kubadood ayuu badbaadiyay yaa lagule ulankii kooxdakubadacagtaeiyau liverbool weliba afar iyi labaatankii kulan ee horyaalka bremier league u ciyaaray sidaasi muusan samayno isla markaan intaa muu bada xalaytoole kaytka oo ninkii lambad ahaa ninkan waaba ugu soo shidmayba haddii hadda kadib maaragta siaa u wareero waclibes waa kuusoo kululaanaya asagoo dab ka daran buu imaanayaa haleytoole shan kubadood ayuu badbaadiya ayaa lagu leeyahay islamarkaana qaybtii hore weliba sagali tobanka daqado ugu horreysay saddex kubadood ayay ahayd liverpool ayaa laga dhalinayaa laba gool iyo kabadan saddex kulan oo xiriira waa markii ugu horreysay tan iyo bishii may ilaa iyo augost intii udhaceysa islamarkaana laba kun lix iyo tobankii ahayd savila arsenal iyo benley ayaa ugu shubay waqhtigaasoo weliba waxaa la tilmaamayaa saddex kulanoo ugu dambeysa hada marka la fiiriyo watford ayay qaabileen iyo weliba nadia kubada cagta wesam oo laba gool ka dhalisay habeenkii xale tolo helsea oo laba ahayd iyo weliba nadiid kubada cagta atletico oo aada ogeedeeno wiili xitaa waxaa sii jiray gool kale weliba waxaa la tilmaamayaa liverbool saddex kulan inay guuldaroodeen afartii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada o iyagu ciyaareen laakiin hore waxaa la tilmaamayaa lixdanio afar kulan inay ku qaadatay kooxaha mucaaradku inay sidaas ugu sameeyaan in saddex kulan laga adkaado nadiib kubaddacagta liverbool lixdan io afar kulan ayay u bahdee dadka ayaa lagu leeyahay labadii jeeree jelsea nadiga kubadacagta liverbool tartanka fka ka reebaysay akhirkii iyaga ayaa fainalka tegay weyneqaadayeen labadaasi jeer waxa liverbool ay reebeen weyna qaadayen ugudaben marka bishaaradaasi reer jelse idiin soo socotaay sanadkan baalku waa kiina sababtoo a labadii jeer ee xildiareedka markaas idinku aad fka la ciyaarteen labadii jeerba markaas waa garaacdeen lirool labadii jeer aad markaa ka saartaan tartankfays eayaa saddex kulan oo xiriira oo bannaanka gurigeeda ah

shantii kulan isagu ciyaareen tartamado idil afar gool buu ku lug leeyahay labana waa uu dhaliye labana waa uu caawiyey hal kulan ayuu dhaliyey shan iyo tobankiisa kulan markaas isagu xilciyaareedkan uu isagu ciyaaro gool keliya ayuu dhaliyey waxna ma uusan caawin xilciyaareedkan kiiba waa laga yaabay isla markaana weliba waxaa la tilmaamayaa in kubado badan uu badbaadiyey isla markaana aad io ad log waliba chambionsleagu waxaa la tilmaamayaa afar kubadood isagu inuu badbaadiyey premier leaga afar kubadood isagu inuu badbaadiyey sidoo kale ninkan liverpool kulankii uga hortagay xalituol shan buu badbaadiyey weliba waa laga yaabaya marka badbaadinada ka soo qaad jhampionsleag afar a remier leaguo afar ugee kan waxaad u geysaa shan macnaha waaba tagay bada ninka waa sideed ilaa iyo shan sugudar waaba sii socdaaba liverbool ayaa lagu leeyahay iyagu waxaa la tilmaamaya afartii kulane ugu dambeysay in goolal fara badan laga dhalinayay islamarkaana sideed gool ayaa shabaqoodu ka badan iyagu loogu shubay waa sideed gool iyo ka badan ayaa la tilmaamayaa shabaqoodiu siimar afar kulan keliya afar iyo toban kulan ayae hore loogu baahday sidaasi goolala in loga dhaliya shabaqooda liverpool marka xaleytoole waa la garaacayo idiga bily ayaa la tilmaamay isagoo habeenkii xaleytoiajiib uu samey kulank kooxda kubadacagta liverpool islamarkaana xidigaas magaciisa lagu heysayo ses fabrigs ayaa xidigan demon ku tilmaamay islamarkaana aad iyo aad b u ammaanay isagoona sheegay wiilkan inuu fantastic yahay waxbadanna caalama kubadacagtu uu ka samayn karayo mustaqbalka xidigan ayaa qad kadhe habeenki xaletol

ajiib inu ka samay is markaana wuxuu yidhi anigu lama filaan iguma aha aniga xaggeyga sababtoo ah qaabka u ciyaaray iyo weliba sida markaasi tobabarka uu samaynayo waa wax cajiiba weliba xilhiareedkii hore ayaan arkay bu yidhi isagu tayadiisa cajiibkaa tobabarka ayaan ku arkay mar waliba fursad yar uu helo xiliareedka isagu wuu ismuujinaya ayuu leeyahay tobraha kooxda kubada cagta liverpool yorgan clom ayaa isag kahadlay kul kokuaacat rsmarka habeenkii xaltol markaas iyagoo lagu garaacay o laga reeba tartanka warkiis dsta ayaa daabacday islamarkaawuyii guuldaradan ma aha mid wanaagsan buyii laakin mana sahla inaan sharaxno ji laba qalad buu yii islamarkaana labadaas lku ciqaabay kulankii ce wsheegay marka laga hadlagurigoodu way adagtahay ciyaartu mana sahla natiijada ayuk yareey sidoo kale cabsida laga qaboway u yeelaoye gudahood golo farabadanblllaakiin anigu welwel kama qabo ayu leyaha kubadacagtiyowliba hore uma malaynin buuyii umurahasla lki wuutilmaamaaguin markawabadasmlaakin wariyaha caanka ee garyliner ayaa isg w ly or k qaranka wadanka ingriiska suurtagalnimada lob in lagadiri karaa kooxda kubada cagt liverpool sidaas waxa qaba gary linero orouattam iyorbyr qrwrssar afar kulan wu twitterkiisa uu kusoo qoray habeenkii xaleytole ahaa afar kulan iyo weliba guuldarooyin saddex guuldaro haddaba waxaa la tilmaamaya nadiga kubada cagta bru chelsea habeenkii xaleytole markii ay garaacday kadib gari linker ayaa twitterkiisa isaguo kusoo qoray saddex guuldaro afartii kulanee liverpool lob miyuubaxaya lo outoo alaam inta u raaciyey ayuu isagoo ula jeeda markaasi waa la atgkuadacagta arsenal waqti iyadu markaoarheed iyagumarkaakusoo qori jir marka taa miye dhici karta ayuu si maldiagtilmaamay welib waxa la tilmaamaya si baan baa loo weeraray altl sababt bandhiga wiilashiisuma ahan mid fiicnaa taageerde anagu waxanha rmer laguwa qaadaa sanadkawguule oo rmgqa maxaan uga baahanahay hadii werar kaleo welia waxyaab badan iyadoo layska tilmaamayo lakin sanadkan anaga ayaa iskale rimr leag oo cid kale ma qaadanayso naadiga kubada cagtentus mian kulanoodmid aad u xiis badan ayaa gebi ahaanba la kansalay islamarkaawaaleeyaa dib ayaa loo dhigay oo manaa kansalida caawbala cyaar myne kama digdhawaadiylodigwtil wli waala tilmaamay naadiga kuada cagent wimrluga labadeeoaitali aya

in ay jiraan ilu korarta ilaa iyo laba boqol lixdan iyo saddex halkaa geeriduna ay sii marayso toddobaatan iyo sagaal ruux haddaba aad baa looga baqayaa cudurkan halista ummadda islaamka allah ka nijeeye haddana waxaa la tilmaamayaa in mustaxiil ay tahay in markaasi jamaahiirtu ay u wada safraan islamarkaana kulankaasi la ciyaaro christian ronaldo ayaa ka warbixiyey xaalada hoyadiisa kadib markii bartiisa twitterka isagoo qoraal uu soo dhigay ninkan ayaa la tilmaamayaa xaalada hoyadii isagu inuu ka hadlay isla markaana wuxuu tilmaamaya inay tahay mid degan islamarkaana isbitalka hadday ku jirto oo la cilaajinayo dhanka maskaxda ayaa mushkilad kaga timid islamarkaana waxaa la tilmaamayaa jaldo dhanka maskaxda inay ku timid yuventus xidigeeda ayaa u mahad celiya dhammaan cid kastoo fariino udirtay o weliba kuwii garab istaagay ninkan ayaa la tilmaamaya hooyadii oo lishan jira isbitaalka in la geeyo islamarkaana halkaasi hooyadii lagu dabeybayo weliba waa halkii uu ku dhashay ee madeera ayaa la tilmaamaya aroornimadii shalaytool waqhti hore ayaa a leeyahay in loola carara isbitaalka wuxuu yihi waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo fariin markaas igusoo dirtayhoyae kusaabsan xaaladdeedu waxay tahay mid deggan waxaanaay ku caafimaadaysaa isbitalka yuu yidhi aniga iyo qoyskaygu waxaan u mahad celinaynaa waaxda caafimaadka iyo weliba cid kasta oo markaasi ganagarab istaagtay marka wuxuu u mahad celinayaa lacabkii hore kooxda kubaddacagtii reyal madriid cid kasta markaasi oo fariimo u dirtay isla markaana hooyadii wanaag u rajaysay wuxuuna sheegay xaaladeedu hadda inay tahay mid aada u fiican naadiga kubada cagta tottenham ayaa lagu leeya xidigedahrkn iaggib iaga dhaman doonkooxda kubadacagtttnham islamarkaan waaala tilmaamaya xidigan isagu masii joogi aya lagueda o arin ortaqaagayaasugaysa in ninkan uu ka dhaadhiciyo xilyareedka dambeinuusii joogo islamarkaana meelna uusan aadin waay tay mid kami howlaha ugu adag ee ninka iag horyaala wararku wintaa ku daray naadiy dhowra iyag in eega ilamarkaan lbaoo ayaa suurtagala tahay ninkan gibibakooxauadacag weliba waxaa la tilmaamayaa todobay labaatan jirkan isagu waayihiisu koobkuma uusan kula guuleysano kooxda kubadcag tottanham weliba a telegraf waxay tilmaamaysaa boqoyo konton milan oo ganiga sterlin lyo boqy todobaatan milyan ayaa la tilmaamayaa in lagu iibin karayo ninkan suurtagal ay tahay marka safkoodi inuu isaga tago waqooyiga magaalada london wuu isaga holeelayaa marka kooxa dhowra

xidhigan koox kastaa waxay dooneysaa marka bankig inay u jibiso siddeetan iyo sagaal milyan ayaa la tilmaamaya poul inuu ugu tegi doono manchester united lacagaha kasoo xaroodana ayaa lagu leeyahay waxaa lagu keeni doonaa chardo sancho laakiin intaa leedihiin rer united waa qaadan doonaa hortiin iyaa la dafin maxaa yaele ninka chelsea mar horay soo qaadata xakiim ziyagh xidigay doonatana waa la heshiinaysaa marka sheekadu waa taa it waayo lacagaha waalida iig aisagadamon lacag waliin bixin doont uma badn waayo garab waxay uga baahi badan tahay dhanka weerarka man ayaa la tilmaamaya kooxda kubadacagte barcelona iyadu markaasin iska didator kaqaraa waawaxaa jirtay kooxda kubadacagtbrn xilkaa ka qaaday ernesto alerd islamarkaana gibi ahaanba boosa a ka cerisay wararkudaratobr kooxuaacage uaa inbb iska didahwlkqara holand isla markaana ninkan ayaa doonaya isagu in ilaa iyo euroga uu sii jooga xulka qaranka islamarkaana kadib si rasmi a xilkaasi uu uga tago haddaba wararka waxay tilmaamayaan euroga in isagu doonaya malder in uu ku hogaamiyo islamarkaana xul xiddiga cajiiba haysta ayuu markaa sanadkan doonaya waxaa loo gaa waribaa koobka koobka la yirado ueve national league iyagu mellern ay ka gaaren xitaa fnalka akhirkii xulka sarukh madero a uwaayeen koobkaasi sanadkii hore hadaba wararwinku dariakuadacarh lixbil kadib kiksuurtagalat in meesha laga diro maadaama qodobkaas ku jiro heshiiskiisa inkastoo sanado lagula heshiiye hadna waxaa dhici karaysa ernesto valberdi ayaa lagu leeyaha markii laga qaaday xilka ayaa loosoo bandhigay isaguna wuuu sheegay in markaasi uu diiday waxaanudiidaa ahad maamulkuaawi

waxy ciyaaraysay fainalka karabo caabka taa waxay keentay arsenaalkeeda dib in loo dhigo isla markaana nadiib kubaddacagtay arsenal iyo manhasity ayaa waxay kulmi doonaa arbacada soo aadan koob iyo tobanka bisha maarso ee soo socota isla markaana waxaa lagu leeyahay ma sahlanaan doono kulankaaso tobrkaxeenka kooxda kubada cagta barcelona eder sarabia ayaa buuqii sii siyaadaya islamarkaana saacadba saaca kadambeys wa soo kordhaya tafaasiil cusubna laga bixinaya hadaladii uu kuyiri qaar kamid xidigaha koxda kubada cagta barcelon oo kulankii lasico qaybtii dambe bandhigan qurux badna soo bandhigay saraia ayaa la tilmaamay bikiinuu ku qaylinay kadib markii baas aan loogu talagelin iagu uusan jeclaysan inuu sameeyey xitaa waxaa jirtay baas ay lumyaan xidigaha qaarkood uusi weyn isagu uuu aflagaaday islamarkaana kaamirooyinka dibnaha ariya ayaa soo bandhigay ninkan falal

macandrstegen golayaha kooxda kubada cagta barcelona wararka waxay intaa tilmaamayaan arthur oo kale xidiga kooxda kubadda cagta barcena inuu ka mid ahaa xidigihii markaasi iyaguna wax uu ka sheegay amaba uuku qayliyey anton gresman ayaa ugu badnaa markaasi isaguna waxaa la tilmaamaya xitaa erayo aan wanaagsanayn inuu ku yiray xidigaasi isla markaana isagoo ku qaylinaya kadib markii kamirooyinkan ay soo qabteen oo lasoo bandhigay waxaana sababto ay ahayd markii kubad uu lumiyey taasoo isagao kubadd cajiib uu helay laakiin ugu dambeyn uu lumiyey xiddiga antonio gresman grezo taa ayaa keentay ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta barshano toobarkuxeynkeedu in uu sidaas u qayliyo islamarkaana faafaahinno cusub ayaa laga bixinaya

Rennen. lacagaha markaasi fifa iyadu ay ku xadado oo qiimaha xidigan a ku qiimayso in la bixiyo adi a nodaailan iloialla imabe iyo waliba b sg oortaaya isugu jiraan warar waa tilmaamadiga kubadacagta b sg iyadu in si weyn uga carayantailarka aysan doonen xidigainusafro kana mid noqdo xidigaha ciyaaraya tartanka olombikadlmaragdoon in maraa hadakiiyaha ka qaybgalo tartankarbin ciyaaro olmb niyaaro dhamaan tartamaaagakubadacagtee i ka qaybgalo haddaba waxaa la tilmaamaya lukebn ay soo gudbinaysaa in adeega kubadda cagta b s g u dirtay isla markaana fariin ay u qortay xeriir kubaddacagta waddanka faransiiska isla markaana waxay ku muujinaysaa inay ka soo horjeedo laacibkoodu isagu inuu aado tartanka olombikada isla markaana diyaar umahabay leeyhin waayo munaasab maaha arinta kusaabsan leo imbabe in markaasi uu aado olombikada tani ayaa ka caraysiinya ayaa lagu leeyahay xidiga lon imabeislamarkaan abakada maarka ee magaalada madrid kasoo baxda ayaa waxay ku waramaysa iyaduna in markadigan tahay mid maalinba maalinta kadambeysa ay ugu sii dhawaan kartoreal madrid xidiga lagu magacaabo lon imbabe oo safkooda markaas a keeni karaan waxaana tilmaamaa marka in nd kubadamadrd fursada utahay oo sakoodaa keeni karayso kulamo xiisa badan ayaa jiri doona alytoo ai waxba kaga adkaata ebl readin oo kale laba gool iyo gool garaacayo ad kubedcagt a gara ub newcrabo sadx yawsrom iyakugaracda lester iyo brimingham city ayaa ciyaari doon manchester city iyo waliba shivil wensday ayaa ciyaari doo tottenham iygua waala ciyaar doo koxd kubadcagnorway city kulamada waxay yihiin markaasi kulanka aooba a a

kulankaasina w kooba italia milan o uventus ma ciyaari doonaan waa la joojiye habeenkii xaleytoole byr mini ayaa waxay ciyaartay kulanka markaas kooxda kubadacagtshalka ay la ciyaartaulaslmarkaaa wliba koobka jermalk ay aa kimig ayaa goolka dhiliad afartanaa waana lagu dhameeyey islamarkakuadcagyr mink ayaa adkaatay shaala a garaacdamrrbi marka saas baa la tilmaamayaayo guddaaan barnaamijka maxaa cusub oo naga intaa intaan ku kulmi doono barnamijkan mid lamid ah